madaxweynaha mareykanka joy baiden ayaa doodiisii lidatay ee telefishinka laga sii daayey toddobaadkii hore waxa ay ka nixisay xisbiga dimuqraadiga waxaana ay dhalisay dood ku saabsan cidda u tartami karta booskiisa haddii uu ka tanaasulo in kasto isbedelka noocaasi aan hadda la filayn haddana waxa uu abuuri doonaa dagaal fool xun oo ka dhex dhaca xisbiga dimuqraadiga bilo ka hor codbixinta dimuqraadiyiinta ayaa muujiyey cabsida iyo shakiga laga qabo musharaxnimada baidhan taasi oo dhalisay dood badan oo ku saabsan in koob yo sideeten jidhkani uu yahay qofka saxda ee la tartami kara trump bisha noofemba haddaba waxaa jira siyaabo badan oo lagu bedeli karo baidhan gudaha xisbiga laakiin bilo keliya ayaa ka hadhay codbixinta fursadaha uu baidhan ku bixin karaana waa kuwo aada u yar laakiin haddii ay dhacdo waxaa jira dhowr musharax oo suuragal ah inay buuxiyaan doorkiisa madaxweyne ku-xigeenka kamaala haris oo dhalatay sanadkii kun sagaal boqol iyo afar iyo lixdankii horena ugu jirtay xulka wadoor muhiim u muuqdaa haris oo cadaysa inaytay saaxiib daacadu ah baidhan ayaa si adagu difaaxday wacqabadkiisa doodii ugu horraysay iyadoo qiratay in kadib madaxweynuhu uu ku bilaabay qaab deganaanna laakiin waxa ay ku ammaantay baidhan inuu bixiyey jawaabo la taaban karo oo ka badan kuwa trump madaxweyne ku-xigeen ahaan kamaalo haris waa la yaqaanaa laakiin waxay dhibsatay qiimeynteeda hoose ee ogolaanshaha muddaxileedkeeda marka loo eego xog laga helay websaytka codbixinta xarise celcelishaan ogolaanshaha rey ururinta waa boqolkiiba soddon iyo sagaal keliya laakiin boqolkiiba afartan iyo sagaal dadka mareykanku ma taageeraan iyada laba gritin winter oo dhalaatay kaqookob ytodobatanki ayaa sumcad ku dhexle xisbiga dimuqraadiga wistrimka kuwaasi oo saadaaliyey inay u tartami doonto madaxtinabada labadi kun iyo sideed iyo labaatanka waxaay mar ka qayb qaadatay ololihii baidhan mana aysan qarin hankeeda siyaasadeed i e saddex gaafin neusom oo ah guddoomiyaha californiya waxauu dhashay sanadkii kusagaaboqoidaniyo toddobadii waa mid ka mid ah afayeenada ugu adag ee maamulka baidhan waxauu inta badan kasoo muuqdaa wararka iyo faallooyinka isagoo ammaanaya baidhan laakiin neusom waxa uu leeyahay tixgelin siyaasadeed oo u gaara waxa uu had iyo jeer lagu tiriya inuu yahay musharaxa doorashada labada kun iyosideed iy labaatanka laakiin hogaamiyyaal badan oo dimuqraadi ah ayaa durbo u arkay inuu yahay isbedel xoogan oo baidhan ah lombra bitwijeg oo dhashay sanadkii kusaqoilabysideeankii amigiisa ah inuu u tartamo madaxweyne ma aha mid qarson waxauu ku tartamay ololihii doorashada madaxtinimada ee sanadkii labadi kunilaaaankii waxaa lagu tiriyaa inuu yahay xidhiiriyaha ugu fiican ee maamulka baidhan waxa uu ka qayb qaatay tiro xasarado dadweyne ah intii uu ahaa xogayaha gaadiidka oo ay ku jiraan kadka tareynka bariga falastiin ee ohya buundada batlemora oo burburtay iyo dhibaatada duulimaadka ee koonfur galbeed sannadkii kii kuwaasi waa qaar ka mid a dadka la filayo inay noqdaan bedelka baidhan oo ay ka qayb galaan doorashada bisha noofembar looga dareeri doono dalka mareykankamsoodhwaa la jaanqaad shirkada talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fer kaasuo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqofdlanagala sonr